danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qaramada midoobay Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale ayaa sheegay in waqtigan la joogo xilligii la soo afmeeri lahaa howlgalka waqtiga dheer qaatay ee la dagaalanka waxa loogu yeero burcadbadeeda. Baale ayaa sheegay in Soomaaliya ay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ka dalbanayso in la joojiyo howlgalka tirsigiisu yahay 2608-2021 kaasoo waqtiyahaana ku siman 3 Maarso 2022. xeebaha Soomaaliya ayuu ku sheegay danjire Abuukar Baale in ay nabad yihiin isla markaana aysan ka jirin falal qafaal ama isku day ay sameyn karaan kooxaha burcadbadeeda, taasi oo sababtay in howlgalkan waqtiga dheer qaatay loo aasaaso sidaasina loogu magac daray la dagaalanka burcadbadeeda. warada burcadbadeeda marka la eego 5 sano ugu dambeysay ma dhicin isku day, wax walba waxa ay yihiin kuwo nabadgelyo ah. xeebaha Soomaaliya iyo biyaha caalamiga ahna waa kuwo nabad ah. howlgalka caalamiga ah ee loo yaqaan la dagaalanka burcadbadeeda waa in la soo afjaraa si kaalmada ku baxaysa fursad kale ay u noqoto isla markaana looga faa'iideysto, ayuu yiri danjire Abuukar Baale. Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale, danjiraha Soomaaliya ee qaramada midoobay, ayaa hadalkan waxa uu ku sheegay ama uu ka jeediyay kulan ay yeesheen golaha ammaanka ee qaramada midoobay kaasi oo qabsoomay shalay oo ahayd 15 Febraayo 2022, waxaana kulankaasi gabi ahaantiisba diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya, doorashooyinka socda, amniga, howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. dowladda Soomaaliya ayaa fursad kale u aragta joojinta howlgalkan la dagaalanka burcadbadeeda maadaama qataro aysan jirin iminka, waxaana fursadaasi lacagaha ku baxaysa howlgalka ay kaga faa'iideysanaysaa fursado kale oo u badan in dalka horumar kala duwan laga hirgeliyo. Liban Bolo, Honkebel TV, Muqdisho.